waxaan balyeynayaa oo bogaadinayaa shir gudoonka cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Giire Cali Xaamid Jibriil. Waxaa Ilaahay uga barayaa inuu xilka u fududeeyo. Maanta waxaa qabsoomay oo rumoobay rabitaankii shacabiga Soomaaliland. Shacabigu waxay u codeeyeen isbeddel, waxaana yimi isbeddelkii Ilaahayna mid khayr qaba inooga dhigo. Waxaa leeyahay shacabiga reer Soomaaliland iyadaa rumowday insha allaahu waa ka dhalan doona isbeddelkii aad doonayseen. Waxaynu u baahannahay baarlamaan iyo xukuumad isjeegareeya oo isdabagala. Marka baarlamaankani sidaa idinku codka ku siiseen wuxuu noqon doonaa mid waajibaadkiisa guta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa xildhibaan Guruji oo maanta ahaa game changerka iyo xildhibaan Meecaad. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadnaqayaa xildhibaan Maydhane iyo xildhibaan Mustafa oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye laakiin dareenka shacabiga ku shaqeynayay oo taageeray isbeddelka. Dhammaan xildhibaanada waan u mahadnaqayaa. Ilaahay Soomaaliland guushaa siiyo. Soomaaliland ha noolaato. Soomaaliland ha midowdo. Salaatu calaa sayidina Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Horta Ilaahay mahadle subxaanahu watacaala, Ilaahay keligii mahadle. Waxaan u mahadnaqnaana mulkiyaha hoteelkan Mustafa oo maanta ina sharfeeyo inuu sameeyey casuumaddana. Ilaahay meheradiisa u barakeeyo. Ilaahay mid xalaal ka gurta inaga siyaarsaqad xalaal ah Ilaahay ka seexna siiyo, aanu mahadsan yahay. Horta guushan maanta waa guul Soomaalida soo hoyatay, waa guul soo hoyatay, waa dalkeena wanaagiisa weeye arrintan. Cid gaar u leh guushan ma jirto, waa guul national. Waxaanan aad iyo ugu mahadnaqaynaa, aan ugu bishaareynaa dadkii codka bixiyey inay sii ku bixiyeen iyo niyadoodii shirgudoonkiina sii ku dhammaaday ayaa Ilaahay mahadnaqa. Oonay ka hawaabin xildhibaanadii la soo doortay, wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirgudoonkiina wadadii mara Ilaahay mahad weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecelnahay insha allahu tacaala inaynu waqtigan wax ka badan isku helno. Laakiin hadda waxaan leenahay hambalyaynu hambalyaynaynaa intii ka shaqeysay suurtagalka in maanta fadhiga suurtagalo oo caadadii ahayd Soomaaliland weligeedba aan iska rafanay saacad u dambaysa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala makhrijna siiya. Ilaahay waa inta Ilaahay dadka dheernahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo hawl baa loo dhiibay, xil baa loo dhiibay, amaana loo dhiibay. Ilaahay ku asturo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku asturo. Waynu u ducaynaa weeye aakhiro waa la isweydiinaya. Keef xakam doono saa wuxuu xukuntay yaalaona. Haddaynu aakhirada xasuusanahay mabaynu leexaneen. Ilaahay ku khaatimadu wanaagsan, ilaahay xaqa tuso, ilaahay naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dalkeena mid wanaagsan oo loo soo haajiro ummad isjecel oo wanaaga isfarta xumaanta iskana hida ilaahay naga yeelo. Dhalinyartu waa arkisaan maanta intiina 900 dhalinyaraati mustaqbalkiinu kuma xidhnaa qabiil, mustaqbalkiinu wuxuu ku yahay cadaalad iyo xaq ayuu ku xidhan yahay. Ilaahay cadaaladana bare subxaanahu wa tacaala. Ka baxa qabyaalada walaalaya, qabyaalada waa talka ina dhigtay waa inaad rubo maanta ka baxnee. Yaa codbatay maanta, yaa codbatay barkaad baa codbatay. Yaa waa calaamad wanaagsan, waa calaamad wanaagsan. Wadadaasaynu haynaa insha allahu tacaala, insha allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin. Arrinkan hawl iyo dadaal badan ayaanu ka soo galnay. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii waqtiga na siiyey ee naga ogolaaday inaanu kulansiino oo isu keenno oo waqti badan ka qaadno oo tala iyo tilmaanba wixii aanu siin karaanu siino oo inay naga soo ajiibay oo ogolaaday inay arday ku noqdaan oonu cashara siino iyagoo rag waaw inuu la soo doortaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maanta hawsha aynu soo gabagabaynay
way murkucan lahayd waxay ku sigatay inay murkacato badheer ka yimi xagga xukuumadda oo indha la'aana oo leenu ku qasbayey nin musharaxi inuu guddoomiyo oo isagoo musharaxa ninkii la tartamay yidhaahdo waan kaa helay waxaa se ilaahay mahadiya labadii oday qaranka ugu waaweynaa inay go'aan adag qaateen saleebaan maxamuud aadan oo guddoomiyaha golaha guurtida ah labada golana odaygoodiiya baarlamaanku waa isaga u odaya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare go'aankii ay qaateen ee lagu badbaadinayay hawsha oonu ka baqsanayn inay murkacato oo halkaa qalalaasa ka dhaco oo shirkaasi halkaa ku burburo labadaa ninba abaalkeeda leh oo badbaadiyey waxaa kaloo abaalkeeda leh labadii nin ee tartamayey oo ogolaaday dhexdhexaadintoodii iyo inay garnaq noqdaan labada nin ogolaadayna abaal bay leeyihiin anigu intaasaan ku kabayaa wasalaamu calaykum. haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laikasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa, ama wixii faahfaahin ee intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashadda idinka muuqda.